السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سومالي محمد ملكستو أجوكتن كسو دواذ هده فيديو كسو سنو علومات دي انفرميشن أنا لوبا هنين أولا كين لو ديك شرفت الوقت هده اسكفيان اللي اسكفيان Why we are curious? Why you are unahay dad fudul leh? لو ديك شرفت الوقت هده سوحاق رنين لده ماريو ليفيو أسباب تأتو سالاسو صوغاته والله ما قان لكن سي هده أو فيرس العسرقي هورا إلا إيمانتا بني آذن كوا و و وفذول بدنية بني آذن هدانا هاي وفذول بدنا هاي سؤال ذين إنه بدنية داو ذيك شرفت الله تاسنا وحن معه داو ذيك شرفت الله أني هالكشي أقوى تبى محاوية سؤال شبه ذا سؤال قاركوا ذا وحاجر ولا جح شاله ما ركتي قبيلك أقوام محيي وحاس إلهي سبحانه وتعالى كتاب كيس وحوكير سورة الحجرات آية صدح تبانات يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير صدق الله العظيم لكن سومالي هدانا هاي أوه فضول كبني آذن كهاي وح ما أنت بالله ذم أها وح ولقي شهر أجري قف هذا هرو أقولين ما أنت داس ركتين لقي يا بقى إلا بس عدود إنا شيء كستين أي شيء كذا صدح ميلود ميل أي تهي كلية ولا هذا أو أنت كلا سؤال لي جواب أي ته لكن بني آذن كيكو حرنت هاي سؤال ذو دتك ويدينا أي سؤال ذو جعلي إنه تحرع دا وذيك شرفت لأني سؤال ذو حاجة على هاي هو ذا كصاب سن أنا جا وحي هو ذا سكوساب سنة وحاو كوار يرقبو علوم ماذا كوزمولوجيكا وعلمي هو ذا إيمي رياش قرني إلا باتنات ألبرت أينشتان حولي ماذا وحلا ده هو The General Theory of Relativity أركتي داسن أكوفا لقينا أيو إنو يونيفرس كيسا ميسانيا وحا شبكت شبكت داسن أيتا وحا سمينا يسوحو جيدتك Gravity أني قوا وحير سيكا لدي قاية داو ذيك شرفت له ما يرها دولك أكون نولنا مجيرو يسوحو جيدت أو ما أركتي سيدا برقبة تضوك له مجيرو dadka saasa ka dhaacsan laakiin adiga maanta idaawanaayo waxa raba in aan ogaatid birqabtada amal oo kala maareeyo wax jiijid ma iyo waxas ma jirto planet earth meeraha dhulka ku noolnahay waxas ma jirto shabakadaas waxa la dhahaa templates markuu meeraha shabakada saas u koro wax yaray dismaysa taas waa waxa keenayso in ay dhacdo maaragtay gravity yaris oo aan u maleysid in ay gravity tahay aanan wulina gravity ahayn laakiin oo loo yaqaan in ay gravity tahay waa fanta umaleynaya Soomaa shabakada markuu meera saas u koro wax yar diismaysa waxa saakiinay waxa marka kor u tuurtid in ay hoos u dhacaan fikradaana waxa ahayd wax aad iyo aad cusub laakiin shabakadii haday fiidsan tahay oo halkan meera kaliya ma ahe meerayaal badan ay wada saasaaran yihiin soo lagama yaabo hadhowti in ay ayada dhanba isku soo wada dunto meera kastaba culays uu leeyahay hadii shabakadii meel kastaba ay ka wada saaran yihiin soo ayaga dhanba isku ma soo daadanayaan oo ma aragtay isku ma wada dumayaan fikradan Einstein ku muusaysan uu ka soo horjeeday asaga dhanba waxa waaye walwal ku riday wuxuu dhahay aniga inaad deganahay raba waa wada taaganahay kuma haysto aniga run ahaantiina universe ka waakana oo yaraan wuxuu jiraa had yartaan 14 bilyan oo sano muddo aragtidii uu qoray iyo mucaadalaadkii uu ka dib tagay waxyaaluhu fiir wuxuu dhahay waxa dhex gelinaya wax la dhaho cosmological constant ayna tahay xajid uu ku daray aragtidiisa say u garab istaagto universe ka oo ka hortag sameeyay suus asaga dhanba isku dumin maadaama uu culays saaran yahay wixii la yaab kala waxay ahayd inuu Einstein galay noloshiisa qaladkii ugu weynaa oo kadibna ogaaday inuu saxsan yahay markii la helay dark energy laakiin waa sheekada dheer waa markaa amal saano kala dadku wuxuu ku kalifay inay isfirfiiriyaan isabii nooyaal inta farfareen ah waxyaalo oo maskaxdeena ka soo magan ma ku dareenna physics kama ku dheedheelna ma kala xishoonno Einstein wuu ognahay in weynaa tahay sharbo aqli maskax laakiin hadalkaagu uma socdo meelaas tahay dadko dhan hadalkaas kama wada qaadan sida Alexander Friedman iyo George Lemaitre rajbuuti waxaas ma dareentin marka Faransiiska ku hadlaysiin George Lemaitre comment ça va chérie super bien et toi labadoodu waxay u jeedeen annaka wax aanan macquul ahayn oo ama aan arkin aan proof cad aan u haynin ma dhihi karno saasay wax u jireen ilaa aragno tijaabo nadiif ah oo cad oo dadko dhan wada qanciso wax aan jirin ma ansixin karno oo laakiin labadooda ay ku cadeeyeen in oo xisaabaha scenario noocaas oo kala ah ay xogaa dhici karto universe ka ama caalamka waa macquul inuu isku soo wareegayo una yaraanayo waxaa kaloona macquula soo u bilowda ilaa ay haddeertan inuu ku jiro wax la dhaho expansion isballaarin wuu weynaanayaa wuuna ballaaranayaa inkastoo xataa ay jirto ma aragtay gravity-ga yariiska ahaayo oo isku dayaysiinaya asaga dhanba isku soo damiso asaga wuu sii socdaa exactly waxa dhacaya markaa kor wax u tuurtid of course wixii markaa kor u tuurtid isfujiidadka wuu soo celinayaa laakiin markastaba aad xoog u sii tuurtid intay soo noqonayso xoogaa tii kale way ka waqti dheer tahay ما قننا دي فانتين كلا لكن وحي هدا كنت ترتيد اسبيت كفلن سيدا دا يحق عميد يضي قنتا لضي قيد كي اتورتا وحوكا اود بدينا يا اسعف جيدتك ما نصون نقنا اساس وهو ذكو قلايا سيني واركين فرايدمن يلا ميتخ يونيفرس كو وحو كجرا اسبدل جوبتا اه وحا معقول انو اسبلارنا ايضو جرت جرافتي يو حوغا سوع عرير نيسو ويساسي بلارنا يا وحانا معقول انو يرانا لكن مي استاكسنا اما هسي وينادو اما هيا رادو لكن انو استاكو
habartay bay ka tahay marka odashuushu waa cosmological content kaga iyo waxa aashayay sid ma aragtay hore u qaad hore sharafta la ilaahay hadirtan waxa soo dhan waxa waa hadal oo buu kaliya ku qoran xisaabaha ahaysana waxyaalaha ay ogol yihiin inay dhacaan iyo waxyaalaha kale ay soo ogoleen ilaa uu imaado halka shay oo loo baahnaa oo waxa soo dhan daboolka ka qaado saan umar waa kan xiso digsiga wasiib Felicia's waxa laga helay daraas ay sameeyeen culimada falag waxaana kamid ah nin la dhaho Edwin Hubble tusaale ahaan nuurka ka imaanaya galaxyada naga fog xidigaha galaxyadaas uu ka imaanaya nuurkaas markii la soo qabto oo la kala dhigdhigo ayadoo la isticmaalayo bahal la dhaho falaqaynta muqaalka waxa la arkay kalarka nuurkaas inuu u badan yahay guduud oo halna maaha labana maaha kulligood waxay u badan yihiin guduud fikradda waxa waa kalarkan guduudka ahna ka u jeedno dirir mowji ah waa asagana boosaan oo kale mowjadahaasna ay yihiin electromagnetic markasta ay mowjadaas gaabanta kalarkeedu wuxuu u badan yahay blue iyo markasta oo mowjada ay kala balaaranta aysan u baxay sayda namba ay raaxo qabto oo sacariil uu sii jirin ay raaxo qabto waxay u badan tahay guduud intay sii ballaaran tahay ay sii guduudan tahay marka imagine nuurkan ku soo gaaraya wuxuu ka soo gaarayaa galaxy aad iyo aad kaaga fog marka universe-ka hadduu sii weynaanayo uu sii ballaaranayo mawjada intay sii dheeraato ay sii ballaaranaysaa ilaa ay ka soo gaarto iyadoo guduud ah oona ka duwan kalarkay ku soo baxday galaxy-ga hadduu ka fog yahay mawjada waqti dheer ay ku qaadanaysaa ilaa ay ka soo gaarto markastoo ay sii kala dheeraatana guduuda isku sii bedelaysaa taas waa tuu hela habo حسابي وصح general theory of relativity وصح ايضا نحب لو قدرن cosmological constant ايضا نحب لو قدرن اي صحسنت هاي ورقد اري اس كده قورين هين اي دوكيومنتيو اخر انتي غارتي اي وحي حدنا شرحيسا طريقه اي كو شقيسو جالاكسيات اي كو كلا دقاقان يونيفرس كا وا دايناميك اسا كده نو اس بدل سخدو ونا وينانو يا ميل كاستن و اسكو بلارينو يا تاو ديغ شرفت لها هابل تاسو هلي دليش لو باهنانا واتاسا تاو ديغ شرفت له هرمك بني ادميغا واخ جوكسناي ما اهوا واخ مر ولبا سخدو وها كميده وقتيدي هورين لا ديهي جيرنين دهر دغ مله او labada kun iyo labaatan kii la helanin oo maarakt ya aw xir iska ka gade waxa kaloona kamid ah Alexander Fleming markuu sameeyay antibiyootka 1928 oo intaas oo milyan oo qof ku badbaadi taawadeega sharafta la sheekooyinka noocaan oo kala intaan kaliya kuma soo koobi karno hadaa dhahno waa ka sheekeyneyna ilaa iyo dhowr saacadood ay nagu qaadanaysa sheekadaasna waa qeyru macquul taawadeega sharafta la aniga of course xabayga ma dambeeyaan gurigaana iska jooga waxa ogaatay adduunka inuu ka weyn yahay 4 mitir aad ku dhex jirtay inaad ka bilowdid warqad aad ku qoratid fikradahaaga aad ku falqaysid dhaqdhaqaaqa galaxyada iyo meerayaasha aad cirka fiirisid aad aragtid xidig oo hadhow tina xidigaas lagu magacdaro meerayaashaasna waxaa kamid ah planet earth oo amaanta ku noolna ay ku nool yihiin 7 bilyan ka badan ay intaas oo jinsiyadood ay yihiin aan la soo koobi karin hadhow tii waxa ay leedahay qabiilkaaga maxaa waay laakiin daawadeega sharafta leh waxa soo dhan aan soo sheegay hal shay aan ka hoos baxday adduunkan saan u weyn iyo 7 milyan oo dhan halka qof aan kala baxayo waa adiga xidigii ah hadda gabar tahayna adiga xidigteeda marka xidigeygiyo ama xidigteediye channel ku soo dhawo subscribe hata Allah ma baana maanta iska daa waa kuwata ani waa ogahay inay wadatid daawadeega sharafta leh aniga waa kuwata subscribe kugu ma qasbay ma sheegin in adiga isgirtida maaratay saan hadid laakiin daawada qasab ma aha ما دام معلوماتك اغرنيسيد اما اسكحداد كوردينيسيد دا وديغ شرفت المهم كي انت اسواي سبسكرايب كعاوه وعافيه وحانا اوغاتا اينات حدق حدقت علنك الصوماليه هنولات بس وحا كلها دا وديغ شرفت لكو سو دوو جانلكا دقنكم مسالانت هديك مسالانتنا كو مسو مرتيدا لكن الا ان دقن لما امني كره هدي دعد اي كو سو مرتيدو كوغو ما فغاتو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته